waxaanu leenay waxa laga kaco ha laga mudaharaado wax oroma la yiraa oo aanu ogolay wada kama jiro waxna ka suuroobi maayaan ilaa loo yacdo iyo ilaa xamar iyo ilaa gobolada bari iyo tan inuu joogno dadku ha kaco ha laga kaco sayraxba inoo ballana oromana uma ogolin waa ku dagaalamayna oromana uma ogolin waa ku dagaalamayna hadalkaasi hadduu dhab noqdo waa ku dagaalamayna muusana waddanka wuxuu la doonayaa dagaal iyo baaba waxaa la yidhi bahasha abeesada la yidhaahdaa qorotada aad u jeceshahay markay qaniinto way indhabeeshaa markay liqdana way dhimataa muuse waxaan leenahay abeesadaad maanta la midta reer somaliland waxaan leenahay dalka waa arata raaci shacabka reer somaliland ow etoobiya dres kale oo dalkeena la leeyahy maxbay inooma yoosi colaad unbuu inoo soo wadaa buuse iyo xasan sheekh iyo maxaa ismaaciil cumar gelle waxa halkaas kugu tegeen waa kaarto hore loo dhiso loo soo dhammaystiray lagu wadaa soomaali weynna waa kuwaynu wada dhalanay markay oromay noo noqoto soomaali weyn baynu ka raacaynaa mana ogolin dhulkeenna taakan intaa leegna inuu xabashi markabu leegaysa soo istaago raalli kama nihin muusena halku bal isagu ka kireeyey ha geeyo